السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو أبو ناجي أحمد علمي وحن كم إذا هي أبو أنا دائرة الصومالية دا محل أبو الصومالية دا دائرة وحن آد وفرح سنة هيمان تو أهمالين تاريخ أمد الصومالية دا هو تاريخ دهبة وحن وهم بالهين يا مدحوينها وصول يا فرتنا سو سوتا مدني محمد عبد الله فرماجو أن لي هي إلهي أكاد يقول شعب كان صومالية دا لباتن يدور كسنو لباتن داشتي كيسا متبحي لها دل كانوا هرومر قرسين لها waxaan kale u hambalyeynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta door weyn ciyaaray ayagoo muujiyay baahida shacabka kana dhabeeyay waajibaadkooda qaranimo ee xildhibaanimo una doortay ninkii shacabku ay daneeyeen oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan doonayaa inaan madaxweynaha ummada Soomaaliyeed ee 4 sano soo socota ku yiraahdo sidatan: mudan oo dareen wacan qalbi diiran oo sugan oo xuma ka daahira soo dhaweyntu waa duco dariiq toosan oo saxan dalku ku degi karo dadku nabad ku heli karo daankeen ha kugu simo shacabka ku doortiyo dan yartiyo maatada duruuftooda gaarka ha ka daalin weliga dunida dhaqaaqdiyo waxa dowlad horumaray dastuur lagu heshiiyo hoggaan daacad u kacay durku adiga weeye daqaradii colaadaha gabi naga daweeyo dalka nabad ku soo wadi dabka ciidanka sida ee durka ugu jira ee dugaaga weheshada ee dabeeshu ugu dhici dhiiga waxay u daadshaan dalka inay difaacaan dadku nabad ku seexdaan adna daacad ula hadal daryeel iyo sii agab mushaarkooda ugu deer shacabka ku doortiyo dan yartiyo maatada duruuftooda gaarka ha ka daalin madaxweyne ha ka daalin weliga. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar kale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waan leeyahay qalbi wanaagsan oo xuma ka daahira ku soo dhowow madaxweyne. Waxaanu nahay shacabkaagii ummadda Soomaaliyeed oo ku taageersan hooyooyinka Soomaaliyeed ee banaanka taagan boorarka wata shacabka Soomaaliyeed ee u taagan inaad madaxweyne noqoto ku garab taagnaa oo codkooda hiil iyo hoobo ula taagnaa. Waxaan rajaynayaa inaysan hingoobi doonin oo aad ka abaalmarin doonto oo noqon doonto madaxweyne samata bixiya ilaa usiiyo dhibaatadii gaadhay shacabka Soomaaliyeed 20 iyo dhowr sano oo dalka Soomaaliyeedna mar kale cagihiisa dib isugu taagi doono. Waa Abu Naaji Axmed Cilmi oo ummadda Soomaaliyeed u rajaynaya dowlad horumar leh Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaali baa leh.